madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Burco ayaa xariga ka jiray dhismaha moolka Dar es Salaam moolkaasi oo ah mid cusub oo casri ah lagana hirgeliyay bartamaha magaalada Burco waxaana moolkaasi hirgeliyay qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer oo dadaal ku bixiyay sidii uu dhammaan lahaa suuqa Dar es Salaam oo bilic munad iyo adeegba ku soo kordhinaya magaalada Burco xariga jirka moolkaasi waxa madaxweynaha uga warbixiyay ugu horreyn maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade sidaas ayaanu muddo kula shaqaynaynay howl badan yeesta kale siciid jaamac maxamed iyo saleebaan axmed carab oo ka mid a ganacsatada hirgelisay moolkaasi ayaa u mahadnaqay cid kasta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gacanta ka geystay dhammaystirka moolkaasi waxaynoo dhammaaday oo inoo soo gebagaboobay dhismihii moolka Dar es Salaam mool Burco oo soconayay muddo 3 sano iyo badh meelahaas ah waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii hirgeliyey ka qayb qaatay fududeeyey waxaan kale u mahad celinaynaa ganacsadayaashii ku dhiiraday inay u dhisaan suuqa weyn ee intaa leeg oo soo kordhinaya shaqo abuur bilicsami iyo u soo kordhinaya iyo faa'iidaba ilaahay ha u barakeeyo 15-ka nin ee ganacsadaha ee ku fekeray inay magaaladoodii ka dhisaan oo u quuraan dhisma aad iyo aad u soo jiita waxaanan u malaynayaa inuu noqon doono dhismihii ugu weynaa ee ka dhisan Soomaalilan oo dhan wuxuu ku fadhiyaa bedleg 100 mitir oo isku wareega ayuu ku fadhiyaa waxaa ka ganacsan kara oo mar qura ka wada adeegan kara dad ku dhow 1000 qof halkii mar soo geli kara adeegyadeeda kala duwanna iyo fududayntiina ay u wada diyaar tahay marka intii hirgelisay aad baan ugu mahad celinaynaa oo kow ka yahay dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hirgeliyey noo fududeeyey waxaanu kale aad ugu mahad celinaynaa wasiirkii AGAS wasiir Cali Xasan Maxamed oo ahaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta waqtigii dowladdaas waxaanu kale aad ugu mahad celinaynaa golaha deegaanka uu hoggaaminayo waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda dhismaha ee Najax Construction Company oo duruufo badan oo suuqaas naga soo maray intay dhiska waday u adkaysatay waxaanu kale u mahad celinaynaa dowladdii hirgelisay mashruucan oo ahay dowladdii hore ee dowladdii Siilaayo iyo wasiiradii ugu mudeeyay wasiir Cali Maraaxaan waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka deegaanka ee degmada Burco oo u horeeya maayir Maxamed Muraad ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo nagala qayb qaatay dhismaha kan annagoo ah shirkadda Najax Construction ee magaalada Burco waxaan wareejinaynaa mashruucan oo runtii ah mashruuc aad u weyn oo ah moolka Dar es Salaam Burco moolkan runtii wuxuu ka kooban yahay 15 meheradood oo leh 3 koridhar oo waaweyn oo dusha iyo hoosta marmar ay tahay محمد نتان قبلاح صحن تي في برعو